haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo beelka furo daa wararkii ugu dambeysay haddii aad tahay markii kugu horreysoona soo booqatayna fadlan ka mid noqo calansida member xildhibaanada galmudug ee garab kaxaaf oo doortay madaxweyne ku-xigeen islamarkaasina doortay guddoomiyaha baarlamaankii saddexaad ayay yeelanayso galmudug islamarkaasina garab dhaxaaf ah si kastaba ha ahaatee wararkii aynu soo saadaalinayna muddo badan ayaa iminka rumoobay saddex guddoomiye baarlamaan ayay iminka leedahay galmudug halka ay leedahay labo madaxweyne ku-xigeen iyo ay leedahay madaxweyne xaaf iyo madaxweynaha ahlusunna labo maalinta axadana la sugaya kii saddexaad islamarkaasina saddex geesood maamul ayaa ka dhismay waa sheekadii ka dhacday kismaayo hore aan u saadaalnay si kastaba ha ahaatee madaxweyne xaaf ayaa arrintii ka dhabeeyey xildhibaanada galmudug ee garabka xaaf oo maanta doortay xildhibaano guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaanada baarlamaanka galmudug ee garabka madaxweyne axmed ducaale geele xaaf ayaa maanta magaalada gaalkacyo ku doortay guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen islamarkaasina si weyn halkaasi shir ugu qabtay xildhibaanada garabka xaaf ayaa madaxweyne ku-xigeenka galmudug u doortay sheikh ibraahim sheikh xasan guureeye halka guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay xareed cali waxaa la yidhi xareed cali xareed oo hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka galmudug islamarkaasina caanka ahaa geyga galmudug madaxweyne geele xaaf ayaa horay u sheegay in muddo xileedkiisii aysan dhammaan sidaasi daraaddeedna ay baarlamaanka galmudug dooran doonaan madaxweyne ku-xigeen halka uu isaga sii ahaan doono madaxweynaha galmudug ee qaybta gaalkacyo taasi oo meesha ka saaraysa in madaxweyne cusub aana la dooran laakiin madaxweyne geele xaaf uu yahay garabkii saddexaad ee galmudug ee yeelanayso madaxweynaha madaxweyne geele xaaf ayaa dhowaan shaaciyey inuu wakiilashadii kala noqday wasaaradda arrimaha gudaha oo markii horeba wakiishay doorashadii galmudug kadib markii ay sheegeen in dowladda ay ku fashilmatay dhismaha galmudug maamulka galmudug ayaa hadda u muuqda inuu kala jabay saddex qaybood oo qaybta koowaad oo ah garabka dowladda qaybta labaad oo ah garabka ahlusunna waljamaaca iyo qaybta saddexaad oo ah madaxweyne geele xaaf oo saldhigiis yahay magaalada gaalkacyo islamarkaasina halkaasi kasoo bubinaya gantaalada dowladda soomaaliya ayaa lacago malaayiin doolar ah ku bixisay doorashada galmudug wuxuuna ujeedku yahay in galmudug madaxweyne looga dhigo qof ay iyadu wadato si ay uga hesho dano siyaasadeed oo ay ka leedahay maamulka marka la gaaro soo xulista xildhibaanada federaalka soomaaliya ee 2021 islamarkaasina si hadhow ee halkaas cod ugu helaan ahlusunna ayaa rabta inay awood weyn ku yeelato maamulka galmudug iyagoo ku doodaya inay dhiig u soo daadiyeen nabadgelyada gobolka galgaduud oo ay kula dagaalameen kooxda al-shabaab islamarkaasina ay ishtaheen halkani annaga ayaa shabaab ku xurayn oo dhiiggeyna iyo wadaadadeyna ay ku dhinteen halka madaxweyne xaaf loo soo sheegay inay dowladda soomaaliya ugu baxday ballanqaadyo lacageed oo lagu heshiiyey markii uu wakiilashada wasaaradda arrimaha gudaha uu sameeyey taasina asigana looga baxay lacagihii loo ballanqaaday lama saadaalin karo halka ay ku dambayn doonto mustaqbalka maamulka galmudug oo hadda u mugdi sii galayo waxaana maalinta axadda ah loo ballansan yahay in magaalada dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug garabka dowladda federaalk soomaaliya waa-ra-iisul wasaare khayre iyo madaxweyne farmaajo halkaasi malaayiin doolar ee uga baxday si kastaba ha ahaatee haddii axadda la doorto qoorqoor waxay galmudug martigelinaysaa saddex madaxweyne islamarkaasina kala magaalo joogo maadaama laba madaxweyne ay wada joogi doonaan dhuusamareeb islamarkaasina halkaasi uu ka dhici doono hartan aad u ballaaran markaasina ciidamo kale amar qaata la keeni doono si kastaba ha ahaatee arrintaasi wixii kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaan isha ku hay calansida media dhinaca kale maraykanka oo khirtay in lixda yowradood loogu burburiyo weerarkii mandabay ee magaalada xeebeedka ee dalkaasi kenya taliyaha ciidanka maraykanka ee qaybta africom oo guddi hoosaad ka tirsan aqalka senatarka maraykanka ayaa maanta su-aalo ka weydiiyey weerarkii al-shabaab ay ku qaadeen saldhigga mandabay ayaa qiray in ciidamada maraykanka aysan weerarkaasi ugu diyaar garoobin sidii loo baahnaa ayuu yidhi jenaraal stephen ayaa sheegay in al-shabaab ay awood u yeesheen inay soo jajabiyaan xeedaabkii saldhigga mandabay islamarkaana gudaha usoo galaan xeradaasi dad badan wuxuu yidhi dad badan ma oga balse saldhigga ay ciidamadeena ku nool yihiin ma ahan saldhig la weeraray hase yeeshee waxay awood u yeesheen uu yidhi inay soo galaan saldhigga oo ay dilaan saddex qof oo maraykan ah islamarkaani ay burburiyaan lix diyaaradood sidaa daraaddeed uma aynan diyaarsaneen sidii loo baahnay ayuu yidhi ninkan lagu magacaabo taliyahani
toon master ninka imika hadda sheegayna taliyaha ah ayaa sheegay inay wali baarayaan sababta ay ku dhacday in ciidamada aysan sameyn diyaar garowgii iyo fojignaantii loogu baahnaa ayuu yiri waxa uu intaasii ku daray in wuxuu yiri in hadda kadib weerarka ay halkaasi geeyeen 120 askari oo hadda xaqiijinaya amniga islamarkaana saldhigga uu yeelanayo daafac aad u hubaysan islamarkaasina cir iyo dhul ah loo difaaci doono Generaalkan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weerarkaasi oo Africom ku qabsaday inay dib u eegaan guud ahaan saldhigoodii qaaradda Afrika sababtoo ah buu yiri waxay rumaysnaayeen oo yiri in saldhigga Mandabay uu ahaa saldhig amnigiisu sugan yahay isla markaasina aad loo ilaaliyo Al-Shabaab waxay ayna tuseen oo yiri halka ay gaareen iyo halista ay u soo rigi karaan waxaana u baahan yahay yiri in taasi waxa uri taas u qaadano in si dhab ah sidaasi daraadid waxaan hadda inda furan ku eegayna ayuu yiri goob kasta iyo qaaradda Afrika ee ku taala ayuu yiri taliyahani taliyaha ayaa dhinaca kale hadalka taageerada Africom ay siiso dowladda Soomaaliya waxaana uu sheegay in ay wuxuu yiri in ka kooban tahay laba qaybood wuxuu yiri labada shaqo ee waaweyn ee uu hayo ayaa ah inaan gacan ka geysano wuri tababarka laba qayb oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada lugta ah ee fudud ee gaarka ah waxaa sidoo kale fulina oo weerarada ka hortaga argagixisada ah waxaana looga gol leeyahay wuri inay gacan ka geystaan dadaalada caalamka iyo dadaalada Soomaalida balse waxaa sidoo kale laga damacsan yahay wuri inay ilaaliyaan Ameerika ayuu yiri Master Townsend ayaa sidoo kale sheegay in waxa ugu weyn ee ay hayaan ay tahay inay iska hayaan Al-Shabaab maalin kasta isla markaana ay yareeyaan awooddooda waxa aan sameyno ayaa ah wari inaan Al-Shabaab isha ku hayno maalin kasta waxa aan doonaynaa ayaa ah inaan yareyno awoodda Al-Shabaab meel kasta oo aan ku awoodno dadaalka ah in la kala dhantaalo ama la burburiyo Al-Shabaab oo la wiiqo awoodda Al-Shabaab iyo hoggaankooda dhexe iyo hoggaankooda sare ayaa qayb ka ah wiir waxa aan sameyno si kastaba ha ahaatee VOA ayaa arintaasi laga soo xigtay isla markaasina wareysigaasi ee ka soo xigtay aqalka sare ee waddankaas Mareykanka dhinaca kale Jubbaland oo ka hadasha xaaladda wasiir jaran iyo wararkii ugu dambeeyay oo soo baxay maamulka Jubbaland ayaa mar kale ka hadlay xaaladda wasiir Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegeen inuu ka baxsaday xabsi guri oo kaga sugan magaalada Muqdisho wasiirka warfaafinta boosta iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya laga doonayo in ay soo cadeeyso halka uu ku jiro wasiir Cabdirashiid Janan wasiirka oo la hadlay idaacadda goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa xusay in dowladda federaalka ay markii hore ay iyadu afduubtay oo ay ku tilmaamtay inuu yahay dambiile iyaduna ugu xirnaa isla markaasina iminka laga doonayo wasiir Cabdirashiid annagu waxaan ku ogeyn gacanta dowladda iyagana ayaa xiray afduubtay oo yiri waa dambiile xabsina ku hayay haddana inay yiraahdaan waa u baxsaday iyaga ayaa laga rabaa oo yiri inay cadeeyaan halka uu Cabdirashiid ayuu yiri Cabdi Xuseen halka Cabdirashiid uu jiro wasiirka ayaa sidoo kale beeniyay in warar ay baahiyeen warbaahinta qaar oo ah in Janan uu gaaray Kismaayo waxaana uu sheegay in Janan nolol iyo geeri Jubbaland aysan ku haynin ilaa iminkan wax cadeyn aan lahaynin Cabdirashiid annagu wuxuu yiri Janan maanan qarin oo yiri lahayn waayo haddii uu Kismaayo yimaado waxa uu imaan lahaa wari deegaanadiisa iyo weliba dadkiisa annaga ayaga ayaan ka rabnaa ayuu yiri waa dambiile Kismaayo ma joogo doonin wuxuu yiri ma keenin ayuu yiri annaga si kastaba ha ahaatee wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa dhanka kale shaki geliyay Cabdirashiid uu nool yahay ama uu ka xiran yahay xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho wax waliba waa ay dhici karaan oo yiri waa suurtagal waxaa laga yaabaa oo yiri in meel kale oo waddanka ka baxsan geeyeen waxaana macquul ah oo yiri inuusan nooleynba laakiin annagu sida ugu khayrka badan ayaan filaynaa inuu Ilaahay ka dhigo waxaana rabnaa oo yiri in wax fiican ee kasoo yeero alla idinkii ayuu yiri si kastaba ha ahaatee maamulka Jubbaland ayaa iminka ka walaacsan xaaladda wasiirkoodii amniga isla markaasina ay ka doonayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay soo cadeeyaan ninkii inay gacanta ku hayaan uu xiran yahay ama inay dhinteen si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyay ayaa noo soo socda daawada nala joog oo calan sida subscribe saar.